Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hay'adda sirdoonka waddanka Ethiopia ee waqtigan loo yaqaan The National Intelligence and Security Service oo loo soo gaabiyo NIS waa mid ka mid ah hay'adaha sirdoon ee ugu guunsan ama ugu facaweyn qaaradda Afrika. Waana tan ugu awoodda badan dalalka Bariga Afrika iyo xataa aan oran karno qaaradda Afrika marka laga reebo qaar ka mid ah dalalka Waqooyiga iyo Galbeedka qaaradda Afrika oo ka heer sareeya. Hay'adda sirdoon ee dalka Ethiopia waxay soo martay maraaxil kala duwan oo ku dhareeran taariikhda waddanka Ethiopia, waxaana ugu muhiimsan afar marxaladood oo kala ahaa. Marxaladda koowaad waa ahdigii boqorrada ay dalka Ethiopia ka tirin jireen, ahdigii labaad oo ah waqtigii uu dalkaasi ka dhisnaa nidaamkii militariga ee dhergiga ahaa ee Mengistu Haile Mariam, marxaladda saddexaad oo ah wixii ka dambeeyey 1991-kii oo ah markii ay talada dalkaasi la wareegeen jabhadihii ay hormoodka u ahayd EBRDF, iyo marxaladda afraad oo ah wixii ka dambeeyey sanadkii 2018 markii nidaamka Ethiopia isbeddelka weyni ku yimid. Waxaanay hay'addan sirdoon ahayd mar walba maraaxilka kala duwan mid saameyn weyn ku leh amniga iyo siyaasadda geyga Soomaaliyeed ee shanta ah. Sida ay bogagooda rasmiga ah ku sheegeen, hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Ethiopia ee NIS waa hay'ad sirdoon oo ka tirsan dowladda federaalka Ethiopia oo u xilsaaran ururinta xogta danaha qarankooda. Waxay ka hortagtaa arrimaha argagixisanimada dalka gudihiisa iyo xataa dibadda waqtiyada qaar, iyadoo ku wargelinaysa booliska federaalka, waaxda sirdoonka ee ciidanka, iyo ciidamada gaarka ah ee ururinta xogta ciidamada difaaca qaranka Ethiopia iyo macluumaadka fulinta sharciga deegaanada kala duwan ee dalkaasi ka kooban yahay. Dhinaca qaabdhismeedka, maamulka hay'adda NIS waxay hoos timaadaa wasaaradda nabadda iyo amniga qaranka. Hay'addan oo aan waqtiga rasmiga ah ee la aasaasay la aqoonsan ayaa waxa dib u habeyntii ugu ballaadhnayd lagu sameeyey sanadkii 2013, waxaana loo bixiyey waaxda adeegga sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, waxaana ka hawlgala xirfadlayaal sirdoon oo fara badan oo dibadda iyo dalkooda gudihiisaba lagu soo tababaray. Sidoo kale, dhaqaale wanaagsan ayaa waaxdan sirdoonka waddanka Ethiopia looga qoondeeyaa miisaaniyadda qaranka federaalka Ethiopia ee sanadlaha ah. Waajibaadka iyo hadafka hay'addan waa howlgalka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa loo arkaa in ay la tacaalaan ka hortagga howlaha ay u yaqaanaan argagixisada iyo ururinta macluumaadka ammaanka Ethiopia. Waxay cagta cagta u saaraan xog kasta oo laga rabo kooxaha mucaaridka ah ee ku kacsan Ethiopia meel kasta oo ay adduunka ka joogaan, kooxaha ay u arkaan halista ammaan ee dalkooda, dalalka ay danaha ka leeyihiin, iyo cid kasta oo ay u arkaan cadowgooda. Waxay isweydiin la saaxiibayaal awoodda dhinaca fulinta sharci ee hay'addan. Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Ethiopia ee NIS waxa ay leedahay awood fulineed oo dastuuri ah, waxaanay leeyihiin xeerar adag oo u ogolaanaya in ay tallaabo kasta oo ammaanka la xidhiidha qaadan karaan, iyaga oo howlgelinaya ciidamada kala duwan ee dalkaasi Ethiopia. Waana mid howlaheedu aad xasaasi u yihiin oo ah mid ku dhisan nidaam qarsoodi ah oo aad u culus, ayna adag tahay in xog laga hela tallaabooyinka ay qaadaan, goobaha ay ku shaqeeyaan, iyo howlgaladooda toona. Waxaanay wada shaqeyn leeyihiin hay'ado sirdoon oo dalalka Ethiopia saaxiibka yihiin ah, oo ay wada fuliyaan xataa howlgallo midaysan. Waxa ay wada shaqeyn toolmoon leeyihiin oo ay heshiisyo is-afgarad iyo wada shaqeyneed la saxiixdeen waqtiyo kala duwan wakaaladaha sirdoonnada dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Ruushka, Shiinaha, Israa'iil, iyo dalal carabeed iyo Afrikaanba leh oo dhowr ah. Bishii August ee sanadkii 2019, hay'adda NIS iyo xafiiska baarista federaalka ee Mareykanka ee loo yaqaano FBI waxay kala saxiixdeen heshiis is-afgarad oo si wada jir ah loola dagaalamo argagixisada marka laga reebo CIA oo ah wakaaladda sirdoonka waddanka Mareykanka oo ay marka horeba aad u wada shaqeyn jireen. Bishii November sanadkii 2020, NIS iyo hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad waxay ku heshiiyeen in ay si wada jir ah uga wada shaqeeyaan howlgallada ka hortagga argagixisada. 9kii bishii Juun ee sanadkii imika dhammaaday ee 2021, dowladda Ruushka iyo NIS waxay ku heshiiyeen xoojinta iskaashiga wada jirka ah ee ka hortagga argagixisada iyo isdhaafsiga macluumaadka amni ee dhinaca mukhaabaraadka. Dhinaca howlgallada gudaha waddanka Ethiopia, 30 sano ee lasoo dhaafay waxa ay xadhig, jirdil, iyo awood culus ku wajahaysay jihooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta mucaaridka ah,
صحفيين تحكومة دا سيدا بريدك أو حوقوري جري أما عن نظام كالرد عسانين إيا حتى داد دلالكا جارك لغا سوق بان جري مدوين كيد دنبي واحد جري أو دلقاسي إتوبية كتاقنا دوض الله حريدا دذال لغو دونيو إن لغو بدلو مقع أهي أدى النيس وحاني مدحدا قاركو دونيين إن لو يالو مقع عصب أو أه حارون تصير دونك قرنكا إيا نيك National Intelligence Center إيا سيدو كالي علامد أما أستان عصب سيداس waxa hore u sheegay Dimelash oo ahaa agaasimihii hore ee Nice muddo kadibna waqtigaasi Dimelash ayaa gudagalay dib u habeyn dhinacyo badan taabanaysa oo la xidhiidhay hay'adda sida dhinaca sharciyada maamulka qaab dhismeedka iyo miisaaniyada doodo badan kadib waxay xukuumadda federaalka Ethiopia garsoorka iyo baarlamaanka dalkaasiba isku raaceen dhismaha iyo sii xoojinta hay'addan waxana xeerarkeedu cusub waqtigan hor yaala golaha baarlamaanka waddankaasi Ethiopia sida uu sheegay sirkaalka sirdoonka waddanka Ethiopia ee Demelash sharciga cusub waxa uu si cad u kala xadeyn doonaa awoodaha iyo shaqada hay'adda sirdoonka isla markaana la hubin doono in hawluhu ay yihiin kuwo hoos yimaada kormeerka hay'adaha iyo ilaalinta ku haboon sharcigan ayaa sidoo kale waxa ku jira qodob ka hortagaya dhammaan saraakiisha hay'adaha inay wax xidhiidh ah la yeeshaan xisaabta siyaasadda si hawlaha sirdoonku u noqdo mid si buuxda u madax bannaan oo uu u yeesho daacadnimo xirfadeed oo la xidhiidha dhinaca amniga qaranka taasi oo dan u ah amniga guud ee dowladda federaalka Ethiopia saraakiisha iyo ciidanka sirdoonku guud ahaan ma yeelan doonaan wax hawlqabad ah oo taageeraya ama kor u qaadaya ama saameynaya ujeedooyinka siyaasadeed nooc kastaba ha ahaadaane hindisa sharciyeedkan cusub ee baarlamaanka dowladda federaalka Ethiopia hor yaalla ayaa sidoo kale qorsheynaya in hay'adda sirdoonka ee Nice aanay wada siin doonin awoodda baadhiseed ee dhinac kastaba ah ee la xidhiidha dhinacyada amniga ama la socodka wax kasta marka laga hadlayo hawlaha xisbiyada siyaasadda ama hay'adaha sharciga ah ee kale ee dalka. Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Ethiopia ee Nice waxa kale oo ay u xilsaaran tahay ka shaqeynta xafladaha iyo diyaarinta qalinjabinaha iyo tababarida ciidamada gaarka ah ee ilaalada jamhuuriga ee waddanka Ethiopia ee jaamacadda sirdoonka iyo amniga qaranka ka soo baxa oo ah jaamacad si gaar ah u soo saarta hawlwadeenada dhinaca sirdoonka iyo amniga ah ee dalkaasi Ethiopia. Ardayda ilaalada jamhuuriga waa inay ka soo qalinjabiyaan kulliyadda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka oo ay maamusho Nice. Jaamacaddan oo ay gacanta ku hayso hay'adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranku waxaa loogu talagalay in lagu tababaro gudashada waajibaadkooda anshaxeed marka ay dhameeyaan oo ay dhammaystiraan shaqadooda tababar ee ay ku qaataan gudaha dalka Ethiopia. waxaanay waaxdani hadda si toos ah u hoos timaadaa ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed. Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Ethiopia ee Nice waxa ay leedahay waax kale oo gaar ah oo la xidhiidha dhinaca ilaalinta iyo la socodka amniga internetka. Hay'addan waxaa loo yaqaanaa IRT, waana hay'adda sirdoonka amniga internetka ee Ethiopia oo u ballaariyay ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed markii uu xisbiga Ethiopia ee EPRDF ahaa xisbiga talada dalka haya. Inkasta oo laantan sirdoon ee IRT markii ugu horreysay la aasaasay sanadkii 2006 oo dhismaheeda hoose la bineeyey, haddana waxaa dib loo habeeyey oo dhismaheeda si rasmi ah loo ballaariyey markii uu talada dalka Ethiopia yimid ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed. Ujeedada hay'addan loo yagleelay ee loo howlgeliyey waa in ay basaasto lana socoto dhammaanba xaaladaha internetka, iyada oo si gaar ah isha ugu haysa id kasta oo kasoo horjeeda ama mucaarid culus ku ah dowladda Ethiopia oo ku sugan dibadda iyo gudahaba, iyada oo lala soconaya dhaqdhaqaaqyadooda dhinaca internetka iyo sidoo kale dhammaanba shabakadaha internetka. Waxa kale oo ay u xilsaaran tahay ilaalinta amniga internetka ee qaranka Ethiopia, National Cyber Security. Waxa ay mucaaridka qurba joogta Ethiopia u adeegsataa software casri ah oo faragelin iyo ilaalin ah, iyo in ay dacwad sharci ku soo oogto saxafiyiinta iyo dadka u dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo siyaasiyiinta gudaha ku sugan oo lagu eedeeyo khiyaano qaran iyo argagixiso. 20-kii bishii Abril ee sanadkii 2018, Temesgen Tirnoog waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee INSA, kaasoo markii dambe noqday agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Ethiopia ee Nice. Laga bilaabo February 2020, madaxa INSA waxa uu ahaa Shumete Gizaw. Hay'adda sirdoonka iyo ilaalinta amniga qaranka Ethiopia waxa ay hawlgallo xidhiidh ah ka fuliyaan dalalka jaarka, gaar ahaan waddanka Soomaaliya oo ay saameyn badan ku leeyihiin. Mowduucaasina maanta halkaas ayaynu joogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.